السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دا وضيع لي لهان تيم بمال كست دوادا برامج كي كان عصيغة تلفزيون كسي بي إيه أو تطبات كان إلى كي من أيام قال هرجيس عاصمة الشمالي لان برامج كان وحن يدي كل دونا أريمه كان عصيغة وحيابها خصية تطبات كان برامج كوا كا حمرتي كوا كيس علي إبراهيم وأه كان عصده سلام مركانا أنو كوريسن دونو duruufaha ku gadaaman ganacsiyada kala duwan ay soomaalidu hal abuuraan <imitation> iyo sidoo kale isaga laftarkiisa waxyaabihii ka qabsaday inti uu ganacsiga ku jiray yo waxyaabuhu ka bartay soo dhawo gu horeyn s dhadii aan ku bilaabo ua owaad dalka dabadiisaad ka timi wadankaad doons wadankaad timi oo maalgashi ganacsiyaad doonaysa inaada ka bilawdo

wadankaad markaa adigu ku nooled wak anig waka mareykan maraykan waa meelaha la tuhmayo inay yihiin wadamada dunida dhanka dhaqaalaha iyo dhanka kale ganacsiga xortaaba ugu horeeya maxaad uga doorata inaad ganacsi aada maraykana ka hirgelin karto ina somaliland ka hirgelis wa hadana waxaa doonayna markii hore kusoo noqdo waxa weeyaan mareykan in badan badan ba ku noolaa

waa lalasoo xihiihay waan wada xidhnay waan wada fadiisanay aada iyo aad bay isoo dhaw dad wanagsan a si shara lo qiimso dhawbay noqdeen busines baan wada bilowna ganacsi baa wada bilownay dib baan unoqday waa ia soo diyaariyey wadankiibaaimi shaqadii baan samaynay shaqa abuur baanu samaynay dad badanbaa hyrgala dhalinyar badan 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 ayaanu train garaynay businesu furmay si wanaagsan bay u socotay

horta maa kua angwaa farsamadii aan aqaanay oaan khibradda ulahaa ayunbaan la imi oo aan watay caqabado badan way iska jireen lakin waxayaha inaan u bilaabo inaa markaa madanki anugu aan tago maheradii furto waxay ahayd qorshaha wa ina an abuuro shaqa a abuuro ina intaasoo qof dhallinyar ah

cunta sameynta dadka servicea dadkaasiinays dad soo dhaweynta la dhaqanka side dadka aausoo jiida alaamaawa shaada hosbitalitya aha wadankeea gebigeeda kama jirta ayaa oankara way jirtaa sysem iyag dadka hoteladaeh ama maqaxyal ay kushaqeyaan lakin waaa ohan karaa intoodabadan intoodabada intooda badan ma gaadsiisna halkii laga dooniy ina gaadhobahkeea mag magaasi ay taawaaly majiro wax dadki dhiirigelya oo usheega qofku haduu hutel ammaqaaxi leyaa maqaxi nbu furtaa dad buu soo kaxeeya makdadka saqe ymsoo eegloma soo tababarin siday qofkabr a ugusoo dhowaan lahayeen xidhiid ula yeelan lahaayeen ugu sharaxi lahaayeen w kursiga ugu soo qaadi lahaayeen usharxilahaayen wii sida meesutahay waamarkaa aji wwaa udheeey awenbadheekisusaad sheegtay laba dhaqan baad utimi oo midna kii wadankaad ka timi mareykanka ahaa midana kii somalilan yaalay oo aan iswaafaqan oo fari weyn udhaxee somalilan inta ugu badan waxaa lasamaynaya ganacsiyadio daya <muchas> ayai markaad eegto ganacsiga bilogiismark ladoona asamey maxaahwaa su-aal wanaagsan horta waxay ku xidantahay qofba shaqadii <muchas> uu qabanay ganacsigo uu bilaabayo iyo wixii khibrad u uleeyahay anigu intbadanw kaaaaba kibad ag eyaw ag khibrad uleyahay ayaan ka jawaabi karaa

waxa ugu dhibyar waxaw inaad wax ka samasid wixii wadanka yaalay hodheelka aada abuurtay e intaaso shaqaalaha ka shaqeynayeen marka dhanka la ego shuruucda wadanka iyo brosesyada loo marayo ama hanaanka loo marayo dhankii cashuurta iyo dowladda iyo nidaamkiisa isaga mama caabad ba aji horta maxaan kuda anugu marki aan fureyna wax caqabadaho aan kala kulmay oo aan kala kulmaynn

ilaa laba ila iyo sodon un ilaa labaiyo sodon kartoon oo waaweyn aadwaaeyn o alaabbdhorsokudolarbad waa laga soodejiy buntlandba lagasoo ejiy boosaae kasoodegay shur waxa laga qaaday ma boqol iyo sanyo sideean dolar kadibna dubaibaa soo ma waaakasoo qaa talaagad iyo kuraas iyo abskuooog ayaankasoo qaaday

au dhaa waga xidna mearadi kadibna maa sidiibay ku babaday kastamark sidi ba gaga tageen maxaa kudhaa dae marki la toddoba bilood kaia sideed bioo marafureyna suuqii baa gubtay suuqii wahen baa gubtay saameyn badanb ku yeeshay magaalada ku yeeshay kadibna waxa dhacay

caqabadaha kusoo wajahay intii aada ku guda jirtay hodheelka intaan kuwo kale aanan usoo noqon marka la doonayo ganacsiga laga hadlayo waxaa lahahaa fikradda aada ganacsiga ku abuureyso iyo dhaqaalaha oo la kala saaro ma fikradda muhima mise dhaqaalaha muhiimawell anigu waxaan odhan lahaa labaduba waayo haddaad fikir haysid oo aa haysid ikr aa shaqo ku abuurtid waa wax wanaagsan wanaagsan o aadiyo aaa muhiimway wwaxaad arka widoon iaasamaa laakiin haddaad fikirkii haysid oo aanad dhaqaalihii haynin waxawean de fikirkiibaad haysaa anc waina kula imaa adigoo maameda maamedo fikirkaabaan hayaa

sotaasi waxaweyaan caqabada kaleet jirde dad wama iibsan karaawy intii aada joogtay khibrad ahaan intaad faaiday ama dowlada hoose ha noqoto dowlada dhexeiyo tasareba marka laisu geeyo intee in leegbay fahansan yihiin in qofka fikrad hal abuur wadanka keene dooninu maalgelin sameeyo in maalgelintaasi ay muhim u tahay wadanka iyo tusaalaan dhalinyarada dowladda iyo cidda kushaadale arimaha ganacsiga

o dhiirigelin okay, eh, ah iskuulla la tagaa o isul ltagaa dadka sul tagaan haddaa ma a resb a ku keenaan ma a cvga waa lag yab iaa laba snt ofk qori karin marka wan kusoo noda tan adiga weydise ah malhada siday u arkaan dawladdu ama dadka waddanka xukuma waxaa u arkaa ahonta ina arkaa muhiimnau arkaan uma mareynaya inay arkaan dadka iga dibadaha ka yimi ee intaasoo sannadod dibada ku maqnaa ee intaasoo sanadood soo biilinaya waddanka ee gacanta ku hayay ee iyagu kuwa dowladdu markay noo yimaadaan xaga markay noo yimaadaan waanu soo dhoweynaa

intikhabradaada iyo ogaalaaga intaa dalka joogtay maxaa caabad kalegaai waa su-aal wanaagsan horta arinta ugu horeysa aag halkan ka arkay ma jirto waa laha the prcase of power oo ah wixii waxiibsanay marketki dadkii waiibsanay waxhaystay dadkii way jiraan oo way boxdaa magaalado

dadkii ma haystaan dhaqaalihii ma haystaan ta labaad waxaa ohan karaa e kaleeto qofku waa laga yaab inuu bilaabo business aanu garanan shaq aan garanan inuu bilaab shaadi aagar moogay wado aan ulahayn aqoon u shaqadaasi ku wado oo ay ugu sii socoto saqadaas way mar hadaanu khibraddii haysanin o aanu hadii tani ka fadiisato marka waeyain

lakiin maanta waad khasaartay khalasniabaigu dhaco dibigama noqonayo ama maali labo jeer baan tijaariyo haddana waan ku khasaaray maaha waxaa ka wanagsan adigoo intaad wadi kartid wadi kartid wadi kartid ahirka inaad guuleso karta dh kara intii aad ganacsiga ku jirtay somalilan aad joogtay dadka kala duwan iyo mucaamilka aad sameynesa sidaad imikaba sheegayso waxa ugu muhiimsan waxaweye markaad ganacsi abuureso

sidaa rrka maa samayni laakiin angu had ang tayda ka hadlo markii aa halkan imanaya wux fikirkaygu inaana raarsano dad waaweyn aana raasani lakin waaai nugu ina qof kasta ninka dhalinyarta labada boqo sadx boqo dolar aataa hadii uu gabad la sheekeysto ama xaaskiisa laba ciyaal wato inu isagaass iyo ma iyaalkiis in ay heli karaan wax jooga itaa ilaa saddex dolar waa ba ia todoba dolar ay noqoto so si aan qof kasta igu yimaado i gkuxisaabtama mar wa kuxisaabaa sidaasbay ahayd wadankan maan arkin ninka dhb w san walbaa joogay

way adigo ugu danbeyn hodhelkaaga magacbaad u bixisay goobna waad kirasata aad ku bila maxaad ku doorata magacaiyo tusaalaa goobta n magac horta w maga beri horea aahasawaxaan arkaa magac cid kastaa qaban karto inta sa dadkeena ku yara adkayd magacan w magac beri hore taari dheer anigale oo aan beri hore haair resta a jir rversite

wallaahi wwaa suaal wanaagsan maxaa qorshey waawea inaan de ama ma ade wadanka sii joogo oo aan tijaabi i hada mel kale wakabilaabo ode si joog dhabar adeyg a mawa bilaabo iyo de inaanku noqdo sidi aasheegay wadankagi aan jeclay de adlisa ka helaye wax caawima a ama de soo dhaweyn ama de gacan qabasho hada s u baaho lacag qaado oo kaleeto sa ama ah oo kae wa kuhae waa labada mid wa ha lakin ilaa imika wax aan dcisonahan gaadhay oo in aan ka tago wadanka majirt wdhalinyarada marka laga hadlay ama kuwo business <muchos> ganacsi wada ha noqdaan ama kuwo imika abuuray hanoqdaan iyo kuwa ganacsiyada waaweyn hirgalay le laftarkooda y dhanka dawladda oo dhalinyarta marna dhiiri gelisaa well, marna duonisa shaa abuurkii inay usameeyaan iyada mas-uuliyadooda ay saarantaha si guud maxaad kulaa waa saddex caqabadood waa su-aal wanagsan horta ta ugu horeysa waxaweyaan dadka waaweyn ganacsatada ah wadanka waaweyn ganacsatada ah anu waxaan ohan lahaa maaan ku ada fikirkiinu haka ha ka weynaado intaad haysaan

gaasiis meel kasta adduunka ina gaadsiisa oo aynu u aragna ina dawladeeni tahay laakiin dawladii waxaa looga baahan yahay in ay ogaadaan dadka businesska samaynaya ee soo kacaya in ay cashuurta ama maxaan kdhada u xitaa laga control leydhka meheradee baan haystay wla kun iyo intaaso dolar ila baank dhaash o, o ah laydh ah

aad iyo aadbaaumahadsantahay ka wankaa mahad celi waqtigaaga qaaligaadna siisay e barnaamijka ganacsiga anagua wan kugu dhiir geli inaanad kanyajabin caabadaaasna aana saameyn kugu yeelan ee ganacsiyo kale oo guuleysto inshala aad abr doonto guudahaa daadaa waaan intaas kusoo gabagabennaa barnaamijkii ganacsiga oo todobaadkan idi ka imiy magaalada hargeysa caasimada somaliland barnaamijka waxaa dila socosia aniga maxamed faarax ble dhanka kamaradana waa sayid buraale intainu barnaamian barnaamij lamid a ku kulmi doono haddii ha la awoo dala raali ka noqdo sidaa iyo amaan alla